طبعاً عبد الرحمن وحن قطر تسمي يامده ذهبي بي يامده مركا قولي قاقا قدك تود ذهبي اي اكسارتو مرو اما بركيموني يدير او مدو حن ان نسنهي انا اندها اوفي عينيه مركا مدب تدهبي هي يامده ووحا نفتا جنكش على هاي واسدو قولي قولي الله اما قابا وقولي قولي الله magacaygu waa xamdi yusreen xamdaqaali waxaan ku tartamayaa midowga sabadiga sida gurigaan ixtaaganahay mustaqbalka sida gurigaygu u goglanaa intii la dooqa taageerayaasheeda codku waxa geyna anigoo ah saxmed ciise ifra xargeysa waxaan ku tartamayaa midabka buniga ah midabka buniga ah gurigayga alaabta aan dhigtay waa buni gurigaygu markii aan midabka buniga ah ku sharaxay wuxuu noqday sidan aad arkaysaan maadaama kalarka soomaaliduna uu yahay bunni taageerayaashaed waxaan ka codsanayaa in iyo intay la dooqaa in ay ii codeeyaan midabka bunniga igula soo dhawaada magacayga waa asmi axmed ismaaciil asmalof waxaan ku tartamayaa sidaad igu ogeydeen midabka caddaanka onlayi midabka caddaanka waa shay aniga mar walba qalbigayda ku jira sidaan u taageerayna hore waan idinku sheegay saa daraaddeed waxaan leeyahay taageerayaashayda iyo dhammaan dadka midabka taageera caddaanka ah weyta ah codku waa halkiinaan leeyahay aniga ayuur maxaan cabdiyuur geeyo dooqaygu waa midabka binkiga waxaan leeyahay taageerayaashayda codku waa xaggiina waxaan isleeyahay insha allah haddii ilaahay gaadsiiyo mustaqbalka sida gurigana dhex taagan oo kale inaan ka dhigi doono gurigayga binki labada midab ee ku guulaysta tartankani abaalmarin cajiiba ama caalami ah waa ay bixin doonto shirkadda annuur faniture oo iyadu fududaysay barnaamijkan xiisaha xagaaga iyo xaragada weyga haddaba daawade codkaaga sii tartamaha aad ku dooka tihiin islamarkaasina ku xulo midabka aad jeceshahay waxagaag haddaba daawadayaal qaabka aad ku codayn karto waxa weeye in aad booqato bejka annuuru ku leeyahay facebook-ga ama xarunta idaacadda ee raadiyo hargeysa kasoo horjeedka meesha uu ku leeyahay alnuur faniture halkaasi oo aad ka heli karto sanduuq aad codkaaga ku dhiibato